gudoomiyaha golaha shacabka soomaaliga mudane maxamed mursal sheekh iyo madaxweynaha jamhuuriyadda mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo maanta ka qayb galay xuska munaasabadda 78 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada booliiska soomaaliya ayaa khudbad ay ka jeediyeen munaasabaddaas oo ka dhacday muqdisho. Waxaa ay dhammaantood ay kaga hadleen xaaladda guud ee dalka, waxaana gudoomiyaha golaha shacabka soomaaliya uu walaac xoogan ka muujiyey dib u dhac ku yimaada doorashada golaha shacabka soomaaliya iyo in uu burburo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee dhigayay hannaanka ay dalka kaga dhacayso doorasho dadban. markaa akhrisaan sharciga 17 Sebtembar qodobka 3aad wuxuu ka hadlayaa ilaalinta firaaq dastuuriga iyo waddanka uu ka dhaco, taa markaa sababi karta in hay-adihii dastuuriga qaar ka mid a ay dumaan. Waddan jira oo calankiisii United Nationska uu suran yahay in hay-adihiisii dastuuriga ahaa oo siyaadada waddanka hayay ayadoon kuwo kale bedelin meesha ay ka baxaan, waa ka taxadirnay. Waxaan soo saarnay sharcigii lagu ilaalin lahaa, waxaana la bedelay, hore loo bedelay qodob ka mid ah qodobada dastuurka. Sharci nambar 30 wuu sii jiri doonaa ilaa baarlamaanka 11-aad laga dhaariyo. Aadan ugu faraxsanahay in ilaa hadda Ilaahay uu nagu badbaadiyey. Dhankiisa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo asna munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu soo jeediyey in laga fogaado isbeddel lagu sameeyo heshiiska ay gaareen dhinacyada siyaasadeed ee Soomaaliya, isla markaana noqday sharci rasmi ah oo lagu maamulayo hannaanka doorashada, kaas oo qaatay xeer lambar 30, isla markaana madaxweynaha jamhuuriyaddu uu saxiixay markii baarlamaanku uu meel mariyey. Waxaan aaminsanahay inta badan waa in la sheego wax wanaagsan. Waxaan aaminsanahay dowlad goboleedyada, madaxdooda, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha inay shaqo wanaagsan qabteen oo ay dadaaleen. Duruufo waa iska jiraan, ama dhaqaale ama duruufo kale oo farsamo waa iska jiri karaan, laakiin waxa weeye doorasho dadban marka la yiri iyadaaba muran ku dhisanba waaba doorasho dadban. Marka in la isqanciyo oo la wada shaqeeyo yay wax noogu hagaagi karaan. Waa ku faraxsanahay inay booliiska Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin hawshaas ilaalinteeda. Waxaan rabaa si wanaagsan inay u ilaaliyaan oo uga warqabaan oo ugu cadaal falaan. Waa soo dhaweynaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa. Gudoomiyuhu wuxuu ka hadlay heshiiskii September 17 yuu ka hadlay. Heshiiskii September 17 waxa weeye waa sharci, meel buu yaallaa, aniguna waa saxiixay. Waxaan rajaynayaa inaana waxba laga bedelin oo hore loogu socdo. Waxyaabihii yar ka ahaa oo laisku qabtana si dee xilkasnimo iyo wanaag iyo walaaltinimo iyo wada shaqeyn iyo ay ku jirto in looga wada hadlo, laakiin principalka uu ku dhisan yahay, aasaaska ku dhisan yahay September 17 waa heshiis aad looga fakaray, aad looga shaqeeyey in la iska ilaaliyo in wax laga bedelo. Ugu dambeyntii waxaa noo soo baxay xildhibaano nambarkooda uu sheegay gudoomiyaha. Waxaan rajaynaynaa insha allah in la dardargeliyo inta harsan, oo madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaarahuba ay focus gareeyaan, ay diirad saaraan qabsoomidda doorashada oo aan dhinacna looga leexan. Maxaa yeele hawsha noo taalla oo keliya waa doorasho. Waxa nalaga sugaayo, ummadda Soomaaliyeed naga sugayso, waa doorasho. Waxaa loo baahan yahay inay doorashadaas noqoto doorasho hufan, doorasho cadaalad ku dhisan, doorasho lagu qanacsan yahay. Hadalka gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya ee dhowaan dib loo doortay iyo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ku soo aaday xilli la filayo 27-ka bishan inuu magaalada Muqdisho ka qabsoomo shirka ay iskugu yimaanayaan golaha wadatashiga qaran ee dowlad goboleedyada gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayna u hanqal taagayaan inay ka qayb galaan xubnaha midooda murashixiinta mucaaradka.
shirkaas oo laga yaabo in uu saameyn ku yeesho heshiisyadii horey loo gaaray ee arrimaha doorashada, waana tan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ugu sarreysa ay markan soo jeedinayaan in laga fogaado isbeddel dhaca. Culin dhacda CBA Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.